بنادر الدين دحدا وحان او جرا مركي سببته مقالي مدحدا الهي او باري انا من كو دلن انا نينكي او دشتيان اهي تاريخ دي دنا تاريخ يار ما ادي ادو حنيشيغا تاريخ ادو فقواي ابو وغي و عسكو دوغي هاي ابكي محمد عبد يالله ولي عاد اسكو دوغي و ابو وغي لواتن اسغال اما لواتن اسديد اونكو فرع ترتناي ساس اي تاي مقالدان وحي اهد مقالو موجوديتشو وحال يجري وقتي او انت وطلياني يسوق لين افر حمر يا علمود اي شنت شنغان شنغان الباو فولي حمر الباو فولي ووقتي او حواي طوفان تدعدي و طوفان تمركي دعدي كديب ولا كلا غوي مركي سوتو طوفان تا وهي كو دعدي ورشيخ كبلاو الى حمر يره حمر الديجري مركه مقالده حمر افر حمر مركي لو دهايو حمر ايدا اسدلش مشان هذا يخشيد لي راهو كامبولوجيا اللي يجري مشان عبد العزيز اللي راه كام امحار اللي يجري بول برفون اجري بول بختيل اجري بول وراو اجري بول ايلا اجري براك عبدو اجري بلا جنو ولا سوبي انزلوتي اي حدنا اي قادتي دوب وبري هلين وعجري جري مال بدن او حمر او لددومي سكرونك دد على دقناي عربتا عربت ولا قادي بلاج عرو ولا جي ووقتي التلياني وحن حسوس تاني يران تيدي مركي أب كاين زيارة دي سأنت جينو ما شاء الله ما دد بدقناي حتى حال قفاز بدقناي وعكو يالي عيل يا قبورة بس هل يجري عيل هندي عيل هندي كنا وحلا إننا الحمراء الله هايو لعقله يشتي ولا لقى إبسد الركن الهندي أك إبسد أبكي محمد عبد الله مقبري وعاين أو بي لقى عبو وحاسا أبكي محمد عبد إيو ولي وعد ولي وعد نين ولي وعد نين كرامي سنة ساي لابدو أسكو لقنا مركة قبلك بنادر بنادر إني هرتوح حشو وأخلك سرى إني هشو أنا وجع الله لكن وحبو وحباك سكي سوماليا أولادا كدعي والس دلي والس بابي إي هانتي قود إي هانتي قار أيا مقالة مدع تطالي إي قار كيدي قولك بنادر هانتي قود إي هانتي قار ميل وشيغة مجرو سوماليا وحواي وحي آد ياد أي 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 حنيهين تاريخ دا مقران لكي هذه تاريخ دا يقري لهين أو أقرس لهين وحبا أصوبح لهين والس دعي والس بوي إلا حد والس هايشتا قريال كي دلو عدد هايشتا قريال كي او دولة دو كشقيني سي عدد هايشتا اسكولات كي عدد دقن والس او دولي قبل كبنادر حمر سغاشي كود اللي مهلين سغاشي كود واكو هريس مقدش مارك هورتا انتي او ماركنو لقون دينين oo la waxeynin baarlamaanka ama dawladda ama dadka meesha ku nool google in la dhigto way ya gardaran ya la gardaran yahay haajir hadii taas la suubinin ma soconaayo haajir de shalay ninkii ku kadi maanta uu dhib dhibaato way waxa loo baahan yahay soomaaliya soomaali baale Muqdisho waa magaalo madaxdi aftiinkii Soomaali wad aftiinka Soomaali in lagu degdego aniga ma qabi yaa lagu degdegin in horta Google la dhigo yaa wax baa dhacaya wax yar ma dhicin misaadaha isku soo gali walis baabi dad arari hantidooda ka tagi guriyalkooda ka tagi waxba haysanin iyo saan ahay ka tagan Allora, hadii tirahad maamul u dhisa, se maamul u dhisa meeshan colaada ka dhacay dhibaato ka dhacday. Dad aad deganaa jiri. Hindi aad deganaa hindi ata. Arab aad deganid. Hindi da hadda ma soo degin. 200 sano 300 sano ay degan yihiin. Xaq ay u leeyihiin ata iyaga naftirkood. Reality aan ii sheegaaniga. Beenta xaq iska geeyay.
magaaladan hindiya deganaa hadii tagtay taariikhdaad aawad tiraad misaad kindiya isku geyna lama boqol iyo konton sano isdhisiyay adigana ma tusi kartid ko boqol sano anaan leeyahay dhowisa ka bacdi kii hindigii himid aad ogeed indiyanas kimid oo la yaqaan ataa afkiisa bedel min ayaa misaad ku sidaa oo laba boqol sano dhisa marka waxa yeelaysiin yaa lagu degdegin gobolka banaadir waxa waaye xun dhurtii ummadda soomaali waay waa jeclahay barkee aniga banaadir haddiin ahay baarlamaanka aniga aqalka sare kuma jirin dulmi waay dulmigaasne dadkii raalli ugu naqdeen way nool yihiin odayaal waay odayaashaas haddayna issixin wallaahi ciyaar maalinta waxaa u dambeeya adduunyadan waxaa u dambeeya dhib aakharana kasii daran oodi dhaqameedan kuu sheega oo maanta waa shireena ibloaa nahay heermucuwaa nahay heermaleelaa nahay heerjinowaa nahay heer mugdi muguuraa nahay waxaan wax soconaya ma ah magaaladan magaalo mustaqbal waay waxaa loo baahan yahay hooyad ummadda soomaali inay u noqoto dadka qurbaha joogo dhan inay guryaal ka gataan haddii laakiin laga dhigo guri qabiil laga dhigo cidna ma imaanayo laakiin guri soomaali haddii laga dhigo soomaali dhana imaanaysa anigu waxaan dheelayaa lagu degdegin gobolka banaadir ha loo suubiyo aqalka sare manajiibii soomaaha hala doorto horb waa la doori jiray waqtigii talyaaniga waa la doori jiray waqtigii oo dowladdii aadan cad waa la doori jiray doorashaas ku imaan jiray gobernatora iyo manajiibii tomi talabada degmaa kuu soo horay doorasho nin walba la doorto degmadaas ninla aliska geyni intaas waa wax fiican wa aqalka sarene in yar oo matasho ala helo hadda kulligooda dadka dhan waa haystaan beenyaa la isku sheegin habiyii waa haysataa aqalka sare waa ku jirtaa dadka hadda bururooyo hikshaw waxay ka soo galeen dadka hadda bururooyo waxay ka soo galeen galmudug dadka hadda bururooyo dhinacaanay ka soo galeen baay iyo bakool iyo dhankaan anaga qabiiladu kulli waa kala naqaan iyaa wax una lu qarin aan la meel ka soo gelin bas aniga baarlamaanka aqalka sare ma ku jirin haddii ay naqanayso shalay markii oo xasan sheekh maxamuud joogay aniga waxaa lii ogolaaday madasha waxa ay ogolaadeen laba kursi inaa laga siiyo bas qonta lix inaa laga dhigo waqti fiicanay ahayd waqti wanaagsan ahayd laakiin qabaa'ilka qaarkooda ka hor imideen cabde waxa laakiin kulligood waa noo sheegeen inaan lama kursi dadka heer magaalka heer banaadir inaa la siiyo laakiin waa laga hor yimid waxaa ka hor yimideen dad dulmi ku socdo dulmina ma raagaayo dulmi ma raagaayo aslama ma raagaayo dulmi ninkiisii waa baaba'a dhulka isku darsama aniga uma bururaayo aqalka sare dibutaati inaan naqdo aniga waxaan rabaa midnimo soomaali inaan helo quruxdeedii waxaa ku jirtaa iyo qaboobanaanteeda iyo caqligeyga iyo qalbigeyga aniga qabiid ma ihi xaasadna ma ihi laakiin waxaan u jeedaa dad kursi u ordooyo iyo bees u ordooyo oo midnimo soomaali u ordaynin waa inaa midnimo soomaali loo ordaa gobolka banaadir yaa lagu degdegin gobolka banaadir waxaa yaali hanti guud iyo hanti gaar oo nigu soo celina meel aska baxay iyo meel la geeyay lama ogo xisaab la-aanna waa luxoola beelaalida haddaan la xisaabtamin oon la hadlin oon la fadhiisanin markay ilmahan ordaayo oo qurbaha kusoo koray oo baarlamaanka ku jira waxba kama ogo dadka waxa ka ogna waa cabsanaya ma hadli karaan war ala hadlo runtaa la isku sheego haddaa runta la isku sheegin roob ma da-ay baahila ku jireenna biyaa soo fagtay abaaraa timid anyaxaa soo fagtay kanaa soo waxaystay cuduraa himid jiraa timid jilcuwaa himid maba ka baxeynaba maxaa jira dheh xaasidkaan ugu badan war gobolka banaadir soomaali weyn haddii aad tihiin hindiyaa deganaay carawaa deganay war yahuudan kusoo gaartay iyagoo degan oo tukaaman ku leh xamar waxaan kusoo gaartay kamba amxaara amxaar iyo waxaasaa deganeed meeshaan masabaca la yidhaha masabaca ma taqaanin inika masabaca waxa waaye raadiyo muqdisho masabaca waxa waaye saasas wariiqsi jiri waxaas aas waxaynahay shooye buurka waxaa laga ilaalinaya dayaaradaha masabaca la dhihi jiri alitreya deganeed ilaa leegada
sarta leegada waxaa laga iibay sheekh nuura laga iibay jaabir awowisa laga iibay aa dhulka dhiibay aasi maskulus xamar rabeesay soo ururiyeen waa la dhisay dirizyon gayna banaandirka xamar weynaas ku yaal viromo kartii dadnimo lagu aruuriya aa lagu gaday maanta ma haysano gacantayna ma ku jiro xisbigaynaas aa jiri iskoolaad ma haysano waxaan haysano ma jiro hadda ataa duqo magaalada gobernatora kulli hal qoon waay laakiin anaka walaalahayna waay soomaali waaye waana maamul weeya gadaashiisaan guureyna soomaali iyo soomaali isku madlis iyaani yani.